tijaabo yaab leh oo muujinaysa inaad tahay qof been badan ama qof rullow ah. Mar walba marumaysataa waxa kuu muuqda. Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaad tahay qof daacad ah. Marka laga hadlayo la dhaqanka bulshada, waxaa mararka qaar jirta inay isticmaalaan beenta ama in yar waxyaabaha qaar xaqiiqadooda ay qariyaan. Waxaad muuqaalkan dhammaadkiisa ku arki doontaa tijaabo yaab leh oo muujinaysa inaad tahay qof been badan ama qof rullow ah. Ugu horreyn, fadlan saan u kala ogaano in muuqaalada noocan ah aan soo badinayno. Fadlan tixgeli inaad like ku muujiso. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad inoogu like garaysaan muuqaalada aynu soo gelino. Okay, haddaba aan u galno. Badanaa ereyga beenta waxaan micnihiisa u naqaanaa qofka nagu qiyaanaya hadal ama ficil, laakiin xaqiiqadii waxay taasi mararka qaar ka buuxdaa wada sheekaysigeena caadiga ah, sababta oo ah marka aan hadlayna ma sheegna wax walba oo aan niyadda ku hayno ama aan dhab ahaan ula jeedno waxa aan sheegayno. Bal ka waran, haddii marka aad qof la sheekaysanaysid uu kuu sheegi lahaa wax walba uu ka aaminsan yahay, waxay noqon lahayd wax aan loo dulqaadan karin. Qiyaastii 3 meelood 1 meel oo ka mid ah dadweynaha waxay maalin kasta sheegaan been aad u weyn. Haddana sidaasi oo ay tahay, cilmi baaris dhowaan la sameeyey ayaa muujisay in 95% ka mid ah dadweynaha ay sheegaan in aysan weligood been sheegin ama ay qiyaano samaynin. Sidaasi daraaddeed waxay u muuqataa in dad badan oo naga mid ah ay runta qariyaan. Marka la samaynayo daraasad sidaasi, wax u fashili karta inaan been sheegno aad bay inoogu fududahay, laakiin waxaa adag inaan garano qofka beenta sheegayo. Inta badan waan ku degdegnaa, aad bay inoogu fududahay inaan been sheegno, balse waxaa noogu adag inaan fahanno qofka runta naga qarinayo. Si aad u ogaatid inaad beenta ku fiican tahay ama aad ku liidatid, adigoo adeegsanaya fartaada midig, wajigaaga waxaad ku qortaa xarafka qa. Haddaba su'aashu waxay tahay, dhankeed u jeedisay seenta yar ee xarafka qa? Ma waxaad ku dul qortay ishaada bidix ama ishaada midig? Haddii aan si kale u dhigno, xarafka qa ma waxaad u qortay si haddii qofka ku hortaagan uu u eego ay ugu muuqanayso sida saxda ah, mise waxaad u qortay si ay dhankaaga keliya uga saxan tahay? Tijaabadan micnaheedu waa in haddii aad seenta xarafka qa dul saartay ishaada bidix oo markaas ay dadka dhankooda ka toosan tahay, markaas waxaad ka fikiraysaa sida ay dadka u qaadan karaan hadalkaaga, waxaadna noqon lahayd qof beenta ku fiican. Laakiin haddii aad dul saartay ishaada midig, waxaad adduunka u aragtaa sida uu adiga kuula muuqdo, waxaadna damacsan tahay inaad xoogaa daacadnimada badisid. Qiyaanadu waxay ka jirtaa meel kasto. Marka aan eegno dunidan dabiiciga ah, xayawaanadu xitaa waxay isku qiyaanaan si joogto ah.